مناسبتا او اهيد ميد حريقا لوغ جري عروع عصوب او ايبين دون تا كباها اي سو ساران شركتها عان كاكوا كباها اي عالم كا اي واحا كسو قيب قلي مرتي شرف كل دوان كوا سي او مرقاتيكا ها حريق جركا عروض العصوب اي سنيكريس لن يروه دالك واحكو براتي مرنا عان كبيحن اي كتميد فكر كان هال اووركا اي ان عروضا لوغون يلو كباها حريقا دا اسبورتس كا اي كوا كلي gudoomiyaha digmada waabari ee gobolka banaadir ayaa soo dhaweeyay hal abuurkan iyo isku tashiga dhalinyarada ay ku soo kordhiyeen magaalada Muqdisho gaar ahaan digmada waabari ee caawa waxaan halkan u joognaa inaan daah furno arudan ganacsiga oo lagu magacaabo snackers oo runtii fikradeeda iyo hal abuurkeeda ay ka dambeeyeen dhalinyaradan oo maxallahay oo active ka ah oo runtii fikirkaas iyo hal abuurkaas cusub la yimid anagana hadaan nahay maamulka digmada waabari waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah haddu alleedno ee dhalinyarada active ka oo hal abuurada noocan la iimaaneeso oo runtii waa ganacsi cusub oo aan Soomaali hore ugu jiri jirin waan soo dhaweynaynaa ganacsiga noocan oo kala fikrada hal abuurka in la yimaado Soomaalida badana wax dhaqan waa in wax hore loo yimid la koobiyeeyo ee waxa ku maxallahay waxa mar oo dhif amnaadir ku ah in ganacsi cusub iyo hal abuur cusub la yimaado marka waa soo dhaweynaynaa ganacsiga noocan oo kala hal abuurka cusub waxaan kala Soomaalidu u baaqaynaa oo ganacsatada kale in ayagana maxallaha ay ku dhiriiraan ay la yimaadaan maxallaha ee wadankooda ay maal gashtaan halka ay wadamada kale oo shisheeye ay maal gashanayaan in ay wadamadooda ay maal gashtaan waxa ugu fiican ma laha wadankan waa amaan waa nabadgelyo khaasatan degmada Waabari waa meel nabadgelyo amaan ah ganacsatada waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maal gashadaan haddii Allaah ma insha Allah sida wiilashan oo kale ay u maal gashadeen aad iyo aadan u mahadsantihiin maxamed nuur mursal milkiilaha carwadan ayaa sharaxaad kooban waxa uu ka bixiyay carwada Snakers iyo shirkadihii kabaha dibadda loo aadi jiray ee kambanigiisu uu dalka keenay. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo noo suurageliyay inaan businesskan aan furno. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Waabari oo run ahaantii kaalin mug weyn ka qaatay furitaanka xafladda kambaniga Snakers. Runaanti kambaniga Snakers waa kambani keena kabooyinka maarka ah oo originalka ah sida kambaniyada Nike, Adidas, Puma, Skechers iyo US Polo. Runaanti bulshada aad bay mataqaana baahi weyn ugu qabeen si ay u xirtaan kaba tayo leh, bulsho weynta ay ka faa'iideystaan kabaha tayada leh ee aan hayno. Dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa aad u soo dhaweeyay kabaha casriga ah ee shirkadda Snakers ay dalka ugu soo dhaweysay.